adduunyada dhacdooyinka igu darnaa iyo maalintii qisada ay ugu naxdin badnayd ay igu naxdin badnayd ayaan kaaga sheekanay cabdow. Qisadii iigu badnayd adduunyada maalinaan naxo aan islahaa maantay ku dhammaata oo kaagama dambayso qiso beri naga soo martay berigii jabadu dalka timi aniga kii raaye cabdirashiid ayaa nimankii waaweynaa looga boqo la yidhahday magaalada garaan nimankan waa la dilaya idinkaadar yaryaraan laydi dareemayne wax daqiiq sitoo kale iska dhigo oo rasaasta laba qow taala soo qaada halkaasaanu soo aragnay laba qowbaan rasaasta baanu ka qaadnay waxaan kuli markaasaanu qaadka barareyna majirmajin maan cunno waddadaa dheer baan ku ridin cerkaanu marayna halkaa qasabka afkiisa mar kale marayno ayaa ila show balaaya baa noo dambaysa ayaa roondada inaadar noo gasha waxay yidhaahdeen istaag waanu taaganay mar wadanay su yii maxaa sidaan misuu yidhi rasaas mar rasaas ayay baas naqbatiyeen markaasaanu sirimo beer ka dhignay oo rasaati tuurnay oo gidaar caalanay saddex surin isweydaarin siijeedka ayaan isku waraysanay anagu horraagayna warkaale maxaa kuu kalafe inaad tiraaho rasaas waxaan silaa tirahay sonkor aad tirahayd masi waarya sonkor ahaa usoodiga rasaas tahay waayaani warnay wada nadishayna mari waa dhukuusnay waa cararnay waa cararnay waa cararnay waan halkaas ka wareegnay bartaanu ka baxnay faraskaboodna ka wareegnay halkaa markaanu faraskabood marayno ayaanu taa ka baxno meel baanu seexanay meeshii markaanu seexanay ayaa waraabuhu waa kii meeshan saasgeesaa meydka iyo ku bartay raqda ayaanu seexanay ninkii oo dheegeyga hurda oo quurinaya ayuu saamarada uga qaaday waraabi markuu saamarada uga qaaday ayuu yidhi allaay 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 waan eegay mise wuu dur taagan yahay dhiyay dad degtaa intaan gurguurtay ayaan sigi isku aamusiyey midkaa meel bu cararo saa ciidanku kalilaa bu yaalla rasaastii ayaanu la baxsan tuurtaanu ku qaadan habeenkii guurayna soconnay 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 ciidankii kale ee rasaastaanu sidnay oo gaadhkii ku jiro gaadhkii ayaan u galay ma u galay waas maalinta igu dareenasirni maanta malaa wadhamanaysaanbe markaan u galay ayuu kiina yidhi istaag war istaag maxaa naaba dhigay waa noocma istaag aha war waa anaga idinko maxay ah annaga rasaasidabaa la cuskatay ma na cuskata aan beer ka dhig ka gabooda buu kurasho xeel dagaal brontedi ka galgalo ka galgalo ka galgalo ka galgalo waare ma ka galgalan waxaagaas soo galgasho saan biitra kacar biitra kacar dabu kurasho xeel dagaal brontedi oo ha gaban halkaasa aran waa nagu furay waxaan u galay koonaha taliyihii oo koonaha taagan saan u siisidna rasaastii inaan dhabta u saaran waar maxay tahay taliyi he ilaahay muxuu noo qoray anaga rasaas nagu ridan tina darqan kuga soo baxna halkana waata baaska naqbasiye ninkiin halkaanu mid yahayn kala gara maayo hala doono ninkii kii baa labaadi doono kii oo tancaad ku jira oo tancaad ku lagu weeriyiba waa laga saara maalintaasi horta igu darhay qisooyinka adduunka maalinaan naxo oo iga xumay may jirin abdow.